garyaqaan Mubaarak Aar oo warbaahinta isugu yeeray ayaa ku eedeeyay golaha joogtada ee baarlamaanka Soomaaliland inay ku dhaqaaqeen wax baalmarsan sharciga, waxa uuna sheegay in goluhu uusan awood u lahayn in guddoomiye xisbi ay kalsooni ama xasaanada kala laabtaan marka laga hadlayo awoodaha dastuuriga ee guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliland. Laakiinse haddana go'aanka ay soo saareen shalay tolo shirgudoonku ay soo saareen go'aanka laftigiisa sharci darro ahaa, go'aan sharciga waafaqsan mu ahayn. Saddex arrimood marka la eego sharciga uu khilaafsanaa. Kow, qodobka waxa waxa weeyaan shirgudoonka golaha wakiiladu awood ma u leeyihiin inay soo saaraan go'aan ka baxsan golaha wakiilada oo cid ka baxsan golaha wakiilada ay runtii go'aan ma ka soo saari karaan, waa maya. Shirgudoonka golaha wakiilada awooddooda waxaa sheegay qodobka 40-aad ee xirhoosaadka golaha wakiilada. Qodobka xirhoosaadkooda sheegay, weli qodobka 40-aad baa sheegaya awoodda ay leeyihiin iyo waxa ay qabanayaan shirgudoonka. Awooddana 8 qodob buu kusoo koobayaa, 10 qodob buu sheegayaa, laakiin 8 qodob oo keliya ayuu awoodahooda ku sheegayaa. Awoodahooda kuma jirto cid ka baxsan golaha wakiilada inay go'aan ka qaadan karaan. Awooddoodu waxay ku kooban tahay keliya xayndaabka golaha wakiilada, waxay keliya ku kooban tahay xildhibaanada golaha wakiilada, wax ka baxsan ma qaban karaan. Xataa hawlahay qabanayaan fasaxa marku golaha wakiiladu ku jiro waxa weeyaan waxay sii wadayaan, maaha wax cusub ma bilaabi karaan, waxay sii wadayaan wixii golaha wakiiladu qabanayay. Marka kow, horta awooddeedii uu sharcigu siiyey may isticmaalin, manay ahayn go'aanka ay soo saareen wuxuu ka baxsanaa awooddii sharciyan ahaad uu ka baxsanaa, awoodna umay lahayn Faysal inay go'aan ka soo saaran ama xisbi ay go'aan ka soo saaraan in kolow xasaanada laga qaado Faysal Cali Waraabe. Waxaanay u gudbiyeen guddida, muxuu ahay axsaabta khuseyse, waxay u gudbiyeen inay xasaanada ka qaadaan. Qoladaas jawaabi soo bixiyeen ilaa xasaanadba ma laha. Haddaba qodob xasaanada horta aynu cadayno, xasaanad marka laga hadlayo xasaanadu waa laba nooc. Xasaanada macnaheedu waxa weeyaan waa shay uu sharcigu qof buu sharcigu siinayaa, uu siinayaa in qofkaasi aan lagu qaadin dembiyada qaar ama maahe brosesska loo marayo ayaa laga dhaafayaayo si gaara loo tixgelinaya. Marka xasaanada marka laga laba shay baa soo hoos gala. Kow, waxaa soo hoos galaya qofkan nuxur dembiyada qaar ayaa la leeyahay qofkaasi dembiyadaa laguma qaadayo. Haddii lagu qaadayo dembiya lagu qaadayana broses gaara lagu qaadaa. Marka xasaanadu labadaa shay bay xamaarsan tahay, in qofkii dembiya gaara laga cafinayo iyo lambartuu broseska loo marayo oo ka duwanaanaya kii dadka caadiga ah. Haddaba marka Faysal ama xisbiyada loo imaado, xisbiyadu xasaanad waxay ku leeyihiin, nuxurka xasaanad bay ku leeyihiin. Waxaa jira dembiya aan xisbiyada aan lagu qaadi karin oo xasaanad ay ka leeyihiin oo marka horeba aan laga soo dacwoon karayn. Oo dembiyadaas waa maxay? Waa kuwa xoriyatulqaalka ku saabsan. Waxaana sheegayaa qodobka 8-aad, xeerka diiwaanka, xeerka xisbiyada ayaa sheegay qodobka maxay 8-aad. Lambar qodobka kale sheegay waxay yiraahdeen waxaanu kala noqonay kalsoonidii iyo wada shaqayntii. Horta kalsooni meel lagala noqon karaa ma jiro. Xeer awood u siinaya golo wakiilo shirgudo inay kala noqon karaan kalsooni, xisbi kala noqon karaan, horta ma jirto. Marka qodob siinaya maadaama una jirin wax la noqonayaan ma jiro. Qodob awood u siinaya shaqada inay joojiyaan ayaa kula shaqayn maynana, kaasina ma jiro. Marka maadaama qodob sharciyo awood u siinaya aanu jirin inay shaqada ka joojin karaan cid oran karaan kulama shaqaynayno ama kalsoonidii baan kala noqonay maadaama aanu jirin, arrintaasna awoodu ma laha. Maxamuud Daacad, Raadiyo iyo TV-ga City, Muqdisho.